xildhibaan axmed ducaale bulaale oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada somaliland oo qaybo ka mid a saxaafadda kula hadlay gudaha magaalada hargeysa ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay wufuudda caalamiga ee muddooyinkii u dambeeyey ku soo qulqulaya gudaha somaliland isla markaasina waxa uu sheegay in ay golaha wakiilada u yimaadeen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee dalka uganda iyo sidoo kale dalka kenya waxaan u sheegay in ay raadinayaan xaqiiqada dhabta ee loo aqoonsan lahayay somaliland sidoo kale xildhibaanku waxa uu sheegay in ay wufuuddani ka mid tahay in ay beesha caalamka indhaha ka qarsan kari weyday xaqiiqada dhabta ee ka jirta somaliland ee ah in la ictiraafo xildhibaanadan ayaa waxay xildhibaanada golaha wakiilada somaliland u sheegeen in ay madaxweynaha dalkooda gaadhsiin doonaan qadiyadda somaliland axmed ducaale bulaale oo arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi runtii waa run wufuud fara badan baa ka soo qayb gashay oo afrika u badan iyo dabcan wadamada reer yuroba kolley anigu waxaan xogogaa lahaa wufuuddii ka timid kenya iyo uganda waan raggii soo dhoweeyey ee howlaha la waday ka mid ahayn runtii labada wafti marka laysbarbardhigo labada waftiba labada waftiba horta sympathetic bay somalilan u ahaayeen ama magaranaysaa waxay jeclaayeen somalilan arrimaheeda way danaynayeen waftiga kenya iyo waftiga uganda particularly marka waftiga uganda labada waftiba kulamaanu halkan kula yeelanay ma ahan qura dad isaga yimi inay xafladan kasoo qayb galaan qaarkood weliba gaar ahaan waftiga waa dhaalkanaanu kula kulanay kulama bada baanu yeelanay maasoro kula kulanay wafti diyaarsan bay ahaayeen questionka ay wareejinayeen laba qodob bay wareejinayeen qodob wuxuu ahaa sidii ay private sectorka xagga dhaqaalaha iyo maalgashiga beeraha xoolaha waxyaala kafitaas sida laysu dhaafsan lahaa aad bay u daraynayeen aad iyo aad studyna waa ku sameynayay qodobka labaadna waxaa question bay isweydiinayeen waa inu somalilan loo aqoonsan lahaa su-aashaana way xambaarsanayeen arrinta ugu muhiimsan taasay su-aashaana way xambaarsanayen golihiina waa ka yimaadeen tv-yadii caalamiga halkan taagnaana sidaasay ku yihin su-aashaanu isweydiinayna waxa weeye maxaa somalilan loo aqoonsanya ilaa shan mb iyo saddex saraakiilana way ka koobnaay waftigu inay wafti sare ahaayeen waxaan ku garan karaya ra-iisal baarlamaankooda waraaq bay ka siteen waxaana warqadooda ay xambaarsanaya waxaa leeyahay fact finding mission bay ahaayeen oo ku saabsan ugu waaweyn labadaa qodob politically iyo economicallyba marka anigu waxaan qabaa inay waftigaasi message wanaagsan wufuuddaasi qaadeen markii dambena dee kulan baa madaxweynuhu sameeyey wufuuddii iyagoo isku dhan markaana waxaan leeyahay runtii fursad dahabi ay ahayd waxaana u baahanyahay in dabagal lagu sameeyo oo ay siyaasadda arrimaha dibaddu ama wasaaradda arrimaha dibaddu ama xukuumadda ama dowladdu iyo ifan hadday doonaan iyagoo iskaashanaya baarlamaanka ragga u qaabilsan arrimahaas ay dabagalaan anigu very important baan u arkay in aada muhiimta inay dabagalaan oo ka dabaduulaan oo xaggee dhigteen su-aashii aada halkan ka sheegteen importana in la dabagalana way mudanta siyaasadda dowladda ee arrimaha dibadda wasaaradda arrimaha dibadda hogaamisay ee xukuumadda iyadayna waajib ku tahay inay baarlamaanka infurfur garayso annagu iyaga oo intaan iska barno siyaasad cusub intaan isku abuuranno halkaa marmayna laakiin tan markaan kusoo dhawaada su-aashaada haa inaanu dabagalla annaga laftayado annaga laftayada inuu dabagalo waa noo taalla guddiyaanu hadda ku qaabilay guddiyada joogtada iyo arrimaha dibadda iyo guddiyada caynkaasaan ku qaabilay laakiin waxaanu imanka qorsheynaa inaanu dabagallo xukuumaddana cadaadis ku saaro inay dabagasho annagunaanu dabagallo hadday ilaah suurtogelayso dee rag tago halkaasoo arrintaa dabagalo taasaanu ka shaqeynaa lakiin waynaanu iska kaashanana annaga iyo xukuumadda in laba dowladood ma nihina oo isku hal dowlado in layska kaashado lays ogyaho waddo qura la marayo waa very important iyo sidaa loo kala dagaalgalaystagekiinan xaggaa geynaysaa markaa noqotaa waxay dhahdeen horta baarlamaankana hordhigayna ra-iisal baarlamaanka iyaga ayaanu hordhigaynaa iyo baarlamaanka iyo ishugudoonka iyaga waxaanu kaloo gaadhsiinaynaa majesi reportkanu diyaarin madaxweynaha laftiina waanu gaadhsiinayna labadaas halkaas intaasiinu guulaaday kuwa keenaya kadaalig laftigooda saasay ahaayeen sympathetic bayna ahaayeen saasay isu weydiinayaan su-aasha wayna somalilan garasa loo qabsa mar walba janis bay ku jirta horta marka hore waa run labada wadamadii aada u taageeray soomaaliya ahayd ciidamadoodii geeyey waxoodigadafitoskuy laakiin siyaasaddu laba arrimood labadaba meesha way jiraan siyaasaddu wax meel iska taagan ma aha way isbedelaysaa markay caynkaa tahay waxaa kaloo jira dee somalilan marka runta la sheego xaqiiq aan la dafiri karin bay iska noqotay
حقيقة لا تفر كره وحكي استوى الجري فتك استوى الجري حقيقة لا تفر كره واحد مدى دونه هذا ينسكي خصمان طاي حقيقة لا تفر كره ما ينه أين لما عامله وقاعد لسوي جي مركز صوته إن شان يسلوه كشروا إن فرصة ده كفاية يسمى وين كش خي إنه أكتفت إيه في فرعون في ربضان كأنا وإن إحنا محب دامية هالكي شان يسب دامية كشران يا تسمى هو وجه من الصارم دلين وحوي ورتوتان هذا كشوابي وحوي وتحقيقا لا تفر كره باتين بالدقائق أو فودة فرها بدنا يوضح خيمنا يانا أنا وهلو حبان واركا إن استاتس كي أما استاندر كي دبلوماسية دي الدنيا دي نقاعد مسنين وحس كبتلين أو أنت كسرين أنا وتأسن كام مسنا سبب تنا وحنا واركا إن يدفري كري وعين حقيقة الصومالي لان كتشرت ما حقيقة ما تدري يدفري كرش أو أنت يكون يرسكي لهم ما أنت لو for example من هون وركا هذي إن بدعس بوضع مثلا إيكا قوانك قاعدين أي لحد وحنا إذا ما نبين وكسر الصومالي لان الصومالي لان السدد كل يكنت الحب درب الأوبات عشان مرينك وقومي مثلاً and قبل كم برجع الحي يجيدن and إيشي كسر وقومي مثلاً دي حقيقة ما كيس كده فرع دي هالكيك الصعانة صار وحيل لو خص بنانه الحقيقة ده اللي قريب قريب بكم حلا حقيقة سمال اللي أنت هالبل الدفري كرواية تحسانك أنت يفوت بربدني دبلوماسية دي تبدر.